مدح وين كوحيجين كوات إدولاد قولات كجبلان محمود سيد آذن أو كقب قلي سنة قوردي كوات إي كسو وريقتي حيلقي عدمة دي إتوبيا أي تغان مامول كاسي جبلان ديغان دي سنة أي كبلابين هول قلل قوها قيجنا يا أمنيقا أي شيغي إن يقول وين أطهي سوماليا مناسبة دان أو أي كقب قلن سراكيش عدمة دي إتوبيا أي جبلان كسوغن يا سراكيش عيدن كحوغة دالكا أيا لغو دلعسيي قار كميد أسراكيش عدمة دي إتوبيا أي هول قلل كالدوغن كبادة مامول كاسي وحنا مدحوين كحوغين كوات وكل دردار مي إن أي سي وضان دردر قلين تهولها أمني قلقوها قيجن أيو أي كسعودة ديغان دا مامول كاسي جبلان ولغو حصوصان أيو حفلة دان قيمها له oo ciidanka aan sharafta leh sanad guuridiisa koowaad ka soo wareegtay oo biladaha mutaystay aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan ka soo qayb galno ciidankan maanta dul fadhiya badweynta hindiya magaalada kismaayo xaruntu waa dowlad goboleedka jubbaland geesinimada iyo dhiigga iyo mutadawacnimada ay ugu horeen ummadda soomaaliyeed inay qarannimadeedi soo ceshato oo cadowga aan wada leenahay oo soomaaliya xarunta ka dhigtay inay la dagaalamaan u yimid dhiigga ka daatay iyo waqtiga ay geliyeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sannado fara badan oo cadowga aan leenahay la wada dagaalamaynay dib loo soo celinayo qarannimada soomaaliya waa mid taariikhda geli doonto lagu xasuusanayo qaybta ciidanka ENDF Ethiopia uu ka qaatay oo meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah wiil ayaga ah iyo wiil Soomaaliyeed ay ku wada xabaalan yihiin oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo danta Geeska Afrika u dagaalamayeen maamul goboleedyada dalka ayay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM oo ka kala socda wadamo kala duwan oo Afrikaan ah iyo kuwa kale si ay qayb ugu qaataan xasilinta Soomaaliya. سهر ودني وربعين تسيتي.